Bismillahir Rahmanir Rahim. Lecture about the civil war of Somalia. موضوعنا إنجليزكا عاو وحنا قوها لينا خطبة كساب سيسان لكجر خطبة about كساب سيسان the civil war دقالي دي سوكية of Somalia. First of all وقو هرين بيسي of الله بي أبنيو السلام عليكم ورحمة الله. I'm very glad أد بان أغفر أحسن هاي to stand in an استاغو in front of you هرتينا. Although ما داما أما إنك استو it is my first time مركي يقوه ريسي أي تهي to stand and استاغو in front of you هرتينا. It is pleasure to me فرحات باي تهي to appear in an كسو موقضة ahead of you هرتينا. As we now سيدا نوكسو نهي there is waxa jiray civil war dagaal sokeeye in Somalia wiji kaaso is prolonged si daba dheeraaday muddo dheerna socday and we killed lagu dilay thousands kumanaan of Somali people dadka Soomaaliyeed who kuwaaso we innocent people dad rayida oo shacab ay ahaayeen actually xaqiiqdii we don't know ma naqaano why sababta we are killing and isu dilayna each other midba midka kale. So saa daraadeed wallaahi waxaan jeclaan lahaa to advise inaan ka waaniyo to my Somali people dadka iga Soomaaliyeed inaan u soo jeediyo ama aan ku waaniyo forget inay iska ilaabaan the best thing is wixii hore and forgive inay iska cafiyaan each other midba midka kale. I am concluding waxaan ku soo koobayaa my speech hadalkayga iyo khudbadayda halkaas aan ku soo koobayaa. So saa daraadeed see you later is aragta dambe oo xiiso leh eedow mahadsantihiin.